جيف عقل عبد الرشيد جامع عبد بيلي ايا لغو سو دوي مقالة لاسعانو دا سيدا وركان انو فافايني وريينا مختار عبد جامع ee deganada si dadweyne u tiro badan ku soo wata sawirka chiefka kuna la waaqayay ay ku soo dhaweenayaan chiefka chief aaqil abdirsaaq jaamac abdibile ku soo dhawo gobolkaagi ku soo dhawo dadkaagi iyo dalkaagi oo aad muddo kaga maqnayd ee garowe chief aaqil abdirsaaq jaamac abdibile oo kamid ahaa laba doonnadii ama uqaashi beesha jaacsiyaad quliba chiefka ugu magaca dheer buu ahaa ee waan ku soo dhaweynaa hadda aanu reeg gambare kugu maalay baan ku leenahay waa ku ducaynaynaa ilaahay baa loo soo kaa celiyey caaqil soo lowow gobolkaagi baa timid dadkaagi baad u timid deegaankaagi baa timid ee waxaan soo dhaweynaynaa chief caaqil abdirsaaq chief caaqil abdibile soo dhaweynayay chief caaqil abdirsaaq jaamac abdibile aad iyo aadna waan ugu mahadcelinayaa muddo badan bay maartay bacadka u taagnaayeen sugayeen waxaan ka mid ah odayaasha chiefka la socda waxaanu ku leenahay kugu maalay sidii aabbaha loo doortay aadna lagu doortay baa loo baahan yahay inaad dadka ugu shaqayso oo beelahaagi ka warhayso dadweynaha sharafta leh ee ka yimid lasxaanood gambadhe iyo deegaanka iyo deegaanka gambadhaba iyo ilaa dantal ilaa yogoor iyo guumees aad bay ugu mahadsan yihiin waxaana weeye u joogay muddadintii dambe waxaan joogay garowe hadda siyaasad kuma jiro waxaan u socdaa hoolo dhaqan qabiilka baadhe ahaan aan ka tirsanahay iyo baadhiyo kaleoo jeecsiyaad oo kiisas ay isku leeyihiin inaan bixiyo wixii aan leenahay inaan doonano waxaa dhammaan lagu soo wareejiyey dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada laascaanood oo jiifka ugu dambeyntii soo gaadhay waxaana loo gelbiyey qasriga uu ka degan yahay magaalada laascaanood sidoo kale jiif cabdirasaaq jaamac cabdibile wuxuu sheegay in beeshiibso ay si weyna qabsan doonto marka uu raxmaadku doo haddii rabiidmo nin culus baa inoo yimi oo ilaahay inoo nabad keenay oo beesha xarimeeda ka shaqaynaya gobolka oo dhan ama beesha dhulbahanta ama beesha gobolka soo degan waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu howlaha u yaala ee farahan ku soo dhawaana jiif soo dhawow gacan furan in badan baa gobolkanka aad ka maqnayd waxaad ku jirtaa jiifaka dhulbahanta ragga ugu aktifsanaa ugu firfircoonaa waxaan soo dhaweynay jiif caaqil cabdishaaq cabdibule oo in muddaha lagaga maqnaa ama goboleedka puntland waxaanu leeyahay aad baan ka mahadcelinayaa sida sharfka leen sidiweyseen waxaan u imidna waxa weeye markaa arkay midmadoo badan jeecsa soo dhex istaagay iyo kiisas nagu taagnaa baan sabta weynaan u imid ahayd iyo reerkayga soo ego shirka weynna haddii ilaahay raxmaad loo soo ilaahay wuxuu ka baryayna raxmaad degdega loo soo eh waynu gelaynaa mukhtar cabdi jaamac somaali news tv laascaanood